iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dagaalo uu u dhexeeyey laba beelood ku dhex maraya deegaanka dharoor oo ka tirsan gobolka bari puntland ayaa waxaysa soo taraaya baaqiyada nabadeed ay dirayaan ismada puntland ugu horeeya boqor burhaan boqor muuse iyo qaybo ka tirsan bulshada ku nool deegaanada puntland degmada shaxda oo ka tirsan gobol karkaar ayaa baaq nabadeed waxaa diray ismada iyo madax dhaqameedka degmada kasoo jeeda iyagoona baaq dheer u diray labada beelood ku dagaalamaya deegaanka dharoor oo ka tirsan puntland waxayna halka ka codsadeen in labada beelood ay joojiyaan colaadda ayna isugu yimaadaan miiska wada hadalka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu u diraynaa war saxaafadeedkaas dadka walaalaheena annagoo ah beeshii cabdiraxmaan halkiikaska qabe baaqaasoo ah dadka walaalaha ah ee odaga biyihiis ah oo hawshu dhex madhay dagaalka ahi oo xabad afkeed isu haysa waxaan leenahay ilaahay kala qaboojiyo marka u horreeya waana ka xunnahay hawshaa meesha ka dhacday maadaaba aanaan la jooginna waxaanu inaan baaqaa u diro baanu isku tiilay ilaahay waxaan ka baryayaa dadka walaalaha oo diriraaya inuu waxa ay isu yihiin tuso oo ay gartaan waxay isu yihiin inay walaalo yihiin inay wada dhasheen inay ehel yihiin inay gacal yihiin ilaahay ha tuso waxaan codsanaynaa in aan la joojiyo dagaalka iyo rabshada iyo dhibka ummadda dhibaataynaya raallina kama ahin gobolka bari siiba meesha la yidhaahdo dharoor in dhibaatooyin ka dhacaanin waxaan u diraynaa baaq dadka walaalaha ah ee xurguftu dhex martay oo ka dhacday gobolka bari meesha la yidhaahdo dharoor inkastoo aan aadulka u kala aqoonin kolleyba uun waa soonaha dharoor muuse saleebaan iyo cismaan maxamuud waxaanu leenahay walaalayaal dagaal wiil kuma dhasho wiil baa ku dhinta waxaanu doonaynaa in dagaalka la joojiyo nabaddu waa muhiim ayay u tahay dadka walaalaha ee wada degan marka waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee degmada shaxda in ay dirirta iyo dhibaatada iyo colaadda ee la joojiyo ugaas maxamed ugaas jaamac baruur iyo guddoomiyaha degmada shaxda oo hadalka soo xiray ayaa iyaguna goobta ka hadlay waxayna ay sheegeen in baaqoodu ku aadan yahay siday dagaalka u joojin lahaayeen labada beelood dhibaatooyinka soo noqnoqda ee sida kii ugu dambeeyey oo degmada qardho ama gobolka karkaar arintaas weeye waxaan maanta inta aan iskugu nimid degmada shaxda in aan baaq u dirno dadka walaalaheena oo ehelkeena oo dhalinyadeena ah oo waayadan dirirta dhex taalay ilaahay subxaana watacaala allah kala qaboojiyo ilaahay maslaxa fiican oo walaalnimo ah allah dhex dhigo puntland ama karkaar waxaa lagu ogaan jiray nabad aad u dheer oo ballaaran nabadda allah ku soo celiyo subxaana watacaala wixii dhacayna ilaahay dheef allaha ugu bedelo dadkii dhinteyna ilaahay naxariistii janna allaha siiyo qabrigoodana allaha u waasiciyo wixii hadda baxay moogay waxa kale badbaadada iyo walaalnimada ha lagu dadaalo nabadda wax ka fiican ma leh nabadda wax ka fiican ma leh nabad aa naas la nuuga leh khadra waa beri ciise saab t v magaalada qardho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom